baarlamaanka maamulka galmudug oo maanta kulan ku yeeshay deegaanadaasi ayaa kaga aransaday kulankooda meel marin ku saabsan xilliga ay dhici doonto doorashada la filayo in lagu doorto madaxweynaha maamulkaasi kadib markii dhawaan uu sacsilay madaxweynihii maamulkaasi ee galmudug. Wariyeena inooga soo warama deegaanada galmudug ayaa warkan inoo soo diray. Kalfadhiga afraad ee baarlamaanka maamulka galmudug kulankiisa 12-aad waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka galmudug Cali Gaal Casir, waxaana soo xaadiray 52 xildhibaan. Ajendaha laga doodayay ayaa ahaa codsiga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha galmudug muddo 45 cusho ah, ansixinta iyo waqtiyeynta xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha galmudug. Furitaanka kulanka baarlamaanka kadib ayaa xildhibaanada hoodood kooban ka yeeshay qodobada ajendaha maantay ayaa codka antaaga waxa ay ku ansixiyeen in doorashada madaxweynaha galmudug la qabto 12 bisha Abriil ee soo socota. Sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka galmudug Cali Gacal Casir, waxay cod ku kala heleen markaan dhex dhignay xildhibaanada oo aan doodsiinay oo aan niri waxa aad raalli ku tihiin adigaa shacabka matashaan adinkoo ka turjumaysiin shacabka iyo dowladnimada galmudug, intaba ka dooda way ka doodeen. Kabacdi natiijadii ugu dambaysana waxaan gelinay cod ayaan gelinay, codkiina waxa uu kala dhacay sida tan. Xildhibaanada waxaa fadhiday 52 xildhibaan ayaa fadhiday, 52-dii waxay u kala codeeyeen sida tan. 31 xildhibaan waxa ay u codeeyeen in 12 Abriil doorashada ay dhacdo ayay u codeeyeen, 21 xildhibaanna waxa ay u codeeyeen in ay dhacdo 20 Abriil doorashadu inay dhacdo. Sidaa darteed 31 xildhibaan ee u codeeyay 12 bisha inay dhacdo ayaa natiijadii ku raacday. Xildhibaanaduna intaas ayay isku waafaqeen, annaguna waa u guddoominay. Waxayna dhacaysaa haddii alla yidhaahdo 12 bisha Abriil in doorashada ay dhacdo. Waxaan u caddaynaynaa caalamka iyo musharaxiinta iyo dowladda federaalka ahba inayna garab istaagaan naguna taageeraan. Guddoomiyaha baarlamaanka galmudug ayaa xildhibaanada ka maqan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka galmudug waxa uu ugu baaqay inay si degdeg ah ku yimaadaan magaalada Cawaadu si waajibaadkooda ay u gutaan, isla markaana loo gudagalo arrimaha doorashada ah ee go'aanka baarlamaanka. Maamulka galmudug ayay maanta ku ansixiyeen in doorashada madaxweynaha la qabto 12 bisha Abriil. Xilli dheer ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo saaray warqad uu ku codsanayo in doorashada madaxweynaha maamulka galmudug muddo 15 cusho ah dib loo dhigo. Maaragtay musharaxiintana waqtiga ayada ah ay u soo diyaar garoobaan si maaragtay ay uga qayb galaan doorashada soo dhici doonta bisha 12-keeda Abriil dhici doonta. Waxaa kale toon rabaa inaan baaq halkan ka jeediyo, baaqaas oo ku saabsan xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug wixii maqan inay si degdeg ah u soo xiroodaan si ay shaqadii waajibaadkoodii ay u dhaarteen ay u qabtaan. Liban Ahmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.